waxa jira film la yiraahdo Castaway oo soo baxay horantii 2000 meelahaasi oo uu aktar ku horey ka yahay ninka la yiraahdo Tom Hanks. Filmkaas soo dee dadkii daawadayna way ogyihiin ee ah film oo markaasi de aad u qoseeyo qof nolosha go'doonku galaayo ayaana laga sameeyay sheeko dhab ah. Macnaha wuxuu ahaa film fiction ah. Marka sheekadan maanta aan soo qaadanayno ayaa waxay noqonaysaa sheeko filmkaasi la mid ah. Waliba ka daran oo laakiin si dhab ah u dhacday. Soo dhawaada. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا صاحب شرفت بدن سوري بدن مركل كسور بدن موقال كلا ولكن صاحب كنا زمان وزوي جنكا سيدو كلا فيسبوك بيجكا هوسو برو مركل واكم حسن تاي داوشو موقال كنا داوان يسو ايو وقتيقا اتكو بحنا يسو انتبا مدك لا ديا تاي قف حيسيو موقال سمينتا وحجرت كورسو انلاين عن سمينيو هدبا ديا كورسو دا سعيسين يسيد موقال كنا مات كيسا وحكوسو بحايو بوكسا فرقيسا بوكسا مركات كلو فتنا توسو حيوكو جينا يا website ka aad ka iibsan karto koorsada hadii aad bangi haysato halkaas aad ka iibsan kartaa hadii se aadan haysanin bangi waxa la hadli kartaa whatsapp number ka meesha kaaga soo baxayo isaga ayaa markaas toos ugu qori doona okay wa subax meesha la joogana waa jasiirada la yiraahdo Ebon Atoll waxa meeshaasi ku suganna haweenay iyo odaygeeda oo la kala yiraahdo Russell iyo Amy oo markaas meesha u joogay hawl shaqo oo ah markaas qumba guris ayagoo shaqadooda ku mashquulsan ayay waxa dhanka iyo xeebta ay ka maqlaayaan qaylo ama dhawaaq markii ay dhanka xeebta ay u arraan waxa ay arkayaan nin tacbaana oo timaha iyo garkii ay ku baxeen oo waliba isku dhageen oo aad u caataa iyo diif ay ka muuqato markaas oo waliba isla markaa ay qiyaasteen ayaga ninkani in maraakiibtii oo kargooga sameeyneysay oo meesha shaqadu u imaaneysay malaha qof u shaqeynayo uu yahay oo uu ka dhacay marka jasiirada la yiraahdo Ebon Atoll waxay ka mid tahay jasiiradaha Marshallka kuwaasoo marka ah meel cidla ah oo inta badan aan la tagin kuwaasoo xitaa cilanimadooda dartood markaasi la sheegay in waddanka Mareykanka kadib dagaalkii labaad ee adduunka adiga 1946 ilaa 1950 inta u dhaxeysa la yiri inay ku tijaabinayeen xitaa hubabka nuclearka lamaanahani waxay isku dayeen markaa inay ninkani bal wareystaan balse isaga waxa uu ku hadlayay kaliya Spanish sida darteeda maadaama aysan isfahmi karin ay markaasi soo qaadeen oo waxa ay keeneen in isla jasiirada balse meelaha caadiga oo markaasi dadka ay degan yihiin ninkii ayay noqotay bal horta in loo gargaaro maaragtay timihi laga jaro la toosiyo la fariisiyo markii kadib ayay noqotay markaa in la weydiyo la yiraahdo bal hayo noo waran adiga xagee ka timid yaana ahay wuxuu yiri magacayga waxa la yiraahdaa Jose Salvador Alfarenga wuxuuna yiri waxaan badda ku jiray oo aan hal doon kaliya aan saarnaa oo aan ka soo badbaaday muddo kor u dhaafayso hal sano madaxa gacmaha la saarto waxa la ninkan iyo muxuu ka sheekeynayaa marka sheekada faahfaahinteedan uu imaan doonaa waxa uu sii raacshay inuu ninkan uu ka soo baxay magaalo la yiraahdo Jabas oo maaragtay ah magaalo ku taalo cirif ee waddanka Mexico waxa uu jiray ilaa intaasna badan ku jiray marka dadkii ayaa waxa yiraahdeen hadii ay noqoto ninkan hadalkiisa aan hadda aaminayna waxay noqonaysaa in ninkan uu saarnaa doon yar muddo gaarayso 438 maalmood badda dhexdeeda sidee markaa aan ku aaminaa waxaas markaa aan ku qaadan karnaa hadii ay taas tahay doonta laftirkeeda ba ilaa iyo intaas soo maalmood badda dhexdeeda ah sidee yaal xab ku ahayd macnaheedu maxay u kala jijabi weeyday ninkan siduu ilaa intaas uu ku noolaayo ma aragtay in uu ku helayay dheef ama nafaqo yaani badda dhexdeeda ilaa wax kuma jiraane tii ayaa keentay in ninkan laga shakiyo oo xitaa lagu xiro qalabka la yiraahdo lie detector ka ama polygraph si oo ninkani inuu been sheegay in kala loo kala cadeeyo qalabkii inta lagu xiray ayaa su'aalo la weydiinayay su'aalahan waxa ay jawaabtooda noqonaysay marka mashiinka dhankiisa ahaan marka la yiraahdo sax polygraphkii hadana waxa sii raacday in xitaa loogu yeero dad kale oo ayagana military ama dadka sidoo kale badda quusa si xitaa masafada ninkani uu sheegay iyo waqtiga iyo doon halaysan aan soconaynin wixii dhan la isugu aad aadiyo loo toosiyo hadaba dhan waliba ay noqotay markaasi in laga fiirshay waxa ay soo baxday sax oo ninkan waxa uu sheegayo inay dhab yihiin waxaana taasi raacday in la waco oo laga confirm gareeyo meesha uu sheegay inuu ka shaqeynayay telefoonkii markii la wacay waxa qabtay Boski waxna sida ay tahay uu sheegay in ninkaas la yiraahdo magacaasi la waayay taariikhda uu isaga sheegtay oo ah 17 bisha November
2010 iyo 2012ka marka la helana waa 30ka January 2014 sidoo kale xitaa waliba waxa uu raaciyay doonta isaga uu qaatay marka uu soo baxay oo waliba nambarkeeda match gareeyay amma uu la mid noqday doonta tacbaanka soo noqotay oo soo dhamaatay oo ninkani ku soo xirtay jasiirada yar agteeda balse aad waxaan dib ugu laabaneynaa 14 bilood ka hor ninkani marka uu badda soo galay hoose waxa uu ahaa ninka loo maysataa oo u dhashay wadan yar oo la yiraahdo Salvador waxa uu shaqo u joogay marka wadanka Mexico 17ka bisha November ee sanadka 2012ka ayaa ninkan galab waxa uu soo istaagay shaqadiisa oo ah inuu badda galo doonta qaato una soo kaloomaysto isaga iyo waliba nin saaxiibkiisa ama partnerkiisa oo in badan shaqadaasi ay wada qaban jireen ninkii ayaa maalintaasi waqti yar ka hor waqtiga ay safarkooda gali lahaayeen waxa uu ka baaqday marka safarkii oo wuxuu yiri marka aniga ma bixi karo taasoo markaasi ay noqotay inuu nin kale uu beddel ugu keeno ninka beddelka uu keenayna marka waxa uu noqday wiil 23 jir ah oo la yiraahdo Ezequiel Cordoba. Wilkii iyo ninkan Jose horey uma aan kulmin, balse markaas ayay waxay isbaran doonaan marka ama ay wada qaadan doonaan waqti aad iyo aad u far badan. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida ugu sahlan yahay iyo sida ugu dhaqso badan yahay. Kadib doontooda 7 metir ahayd iyo qalabkooda kaluumeysiga oo waliba uu sii raacsan yahay fridge weyn oo ay ugu talagaleen inay maaragtay ka soo buuxiyaan kaluunka ay soo qabqabtaan ayay badda la galeen waa ay dhaqaaqeen. Ulajeedada safarka kaluumeysigana waxa uu ahaa kaliya inay ku maqnaadaan 30 saacadood. Hadaba way dhaqaaqeen badii ayay gudaha u galeen saacada ayay ku jireen walibana waxay soo qabqabteen kaluun fara badan. Inta badan ayay hooshoodaba dhamaad ay u tahay oo intaas wixii ka dambeeyay ay rabaan marka inay soo laabashadoodaba ay isku diyaarshaan ayaa waxa dhacday inuu soo do'o roob aad u xoogan oo weliba haddana wato duufaan xun. Kadibna doontoodii yareed ayaa waxay noqotay inay dhanba mar ay u cararto duufaantii hirarkii wax weliba siday u socdeen mawjadihii badda oo isbedbedelayo waxay ku kaliftay in kaluunkii ay soo dabeen ama ay soo qabqabteen oo weliba culays ahaan marka la isku dara gaaray 500 kilogram ay badda ku dhex daadshaan ayagoo taas dib uga shalaayi doona haddana wax sidaas ah ma aysan badbaadininba sababtoo ah duufaanta ma ahayn iyo roobkaas da'ay wax kaliya ku eg hal maalin oo waxa ay socotay muddo gaarayso 5 maalmood oo isdaba jooga kaliya waxa uu soo haray radio yar oo laga hadlo oo ay haysteen oo markii horeba batterigiisa 50% ay ku soo qaateen radiogii oo dhammaad sii oo weliba sii damirabo ayay markaasi u suurtagashay inay radio kale markaasi ay wacaan oo ay u sheegaan meesha ay joogaan hase ahaatee meesha ay joogaan ayagaba ma garan karin sababtoo ah waqtigooda ugu badan oo duufaantaasi ay socotay waxa ay ku qaateen inay dhex galaan fridgekii weynaa balse kadib waxa dhacday caadiyan maadaama nimankan ay shaqo soo aadeen meeshii shaqada in laga tabo oo kadibna sidii badda looga soo raajiyo maadaama ay soo laaban waayeen hase ahaatee 2 maalin oo raadin helicopter iyo xulba lagu raajiyay kadib ayaa haba yaraatee wax raad ah laga waayay nimankan iyo meesha ay tageen sida darteedana keyskoodii waa la xiray oo waxaa lagu qoray dhimasho Jose iyo Cordoba ugu dambeyn jawiga ayaa u degay balse markaasi waa xaalad aynan ogeyn meesha ay joogaan waxa ay cuni lahaayeen waxa ay cabi lahaayeen iyo waxa ay sameyn lahaayeen intaba markii ugu horeysa waxa fikir keenay ninka la yiraahdo Jose maadaama isagu ahaa nin qabiir badmaax ama kaluumeyste ah waxana uu maaragtay daacayg ibir ah oo meesha u yaalay uu dhigay ama uu safay doonta qarkeeda si ay markaasi ugu dhacaan dhibcaha roobka imaan doono halkaasoo markaa ayna ka cambaan meesha ayayna waxay ka heleen biyo yar hoos ayayna dhigteen hase ahaatee maalmihii xigay haddana waxaa soo wajahday baahi sababtoo ah ma aysan haysanin wax ay cunaan waxyaabihii yaryaraa ay haysteen iyo cuntadoodii iyo kaluunkii xitaa ay soo qabteen badda ayay ku dhex rideen marnama kumana ay tashanayn inay xaaladan oo kale geli doonaan hase haatee haddana mar kale waxaa fikir keenay ninka la yiraahdo Jose oo waxa uu isiri bal yacnii doonta qarkeeda intaa gacmahaaga aad ka laalaadiso adigoo gacmahaaga badala galaayo bal meeshan ku sug kaluun yar oo meeshan soo maro oo kale haddii aad aragtana gacmaha ku qabo sidii ayuuna sameeyey maalmihii xigana waxaa dhacaysay markaasi
inay sidaas kaluunkaas uu gacmaha uu ku qabtay hal ama laba intay u noqotaba ay sidaas ku cunaan waliba isagoo ceyriin ah. Hadaba bil kadib oo ay xaaladaasi ku jireen waxa cuntadii iyo wixii ay cunayeen ku xanuunstay wiilki yaraa ee Cordoba kadibna waxa uu yiri ama uu ka dhaartay inuu cuno una nuucaasi ama uu ceyriin ku cuno mar dambe. Dabna ma heli karaan wax ay sameystaan ama ay ka sameystaan ma haystaan, sida darteed ayay ku qasbanaayeen in cuntadaasi ceyriinka ah ay cunaan haddii kalena ay gaajo ku joogaan. Marka wiilkan yar xanuunka uu ka dareemayay ama uu ka qaaday hilibka ceyriinka uu cunay ayaa wuxuu ka doorbiday inuusan waxba cunin, hase ahaatee caafimaadkiisa oo sii liitay iyo tabardarradii wax walba ku imaanayeen darteeda 4 bilood kadib Cordoba waa uu geeriyooday. Hose waxa ay ku noqotay tiiraanyo badan sababtoo ah waqtiyadii ugu dambeeyay ninkani oo ay meesha isla saarnaayeen waxa uu ahaa qof ay aad isugu dhowaadeen oo ay u sheekaysteen oo isku dhex galeen. Sida darteeda Hose inuu ninkani uu waayo ama uu ka geeriyoodo kaliya kuma noqon inuu saaxiib waayay, waxa ay xitaa ku noqotay inuu waayay wax walbo xiriir ama uu qof bini'aadan ah la lahaan lahaa inuu go'ay, sababtoo ah waxay labadoodaba dhexda ay ka taagnaayeen meel aan bad mooye wax kale aysan arki karin. Marka ninkan 4 bilood dhibaatadii iyo wax waliba oo uu la soo kulmay weliba isagoo wehel haysto ayaa wax markaasi u bilaabatay tiyo wehel la'aan ah. Cabsida uu ka qaba taas darteed ayaana waxay keentay in muddo 6 maalmood gaarayso ninkan meydkiisa ama yacni jirkiisa uu ku dhexaysto doonta isagoo weliba la sheekaysanayo, ilaa iyo markii dambe uu iska yiraahdo bal waad baalan rabtaaye ninkan badi sigrid, sidii ayuu badda ugu riday. Welibana xitaa sidoo kale waxa uu raacshay waxaan ka baqay inaan cuno, wuxuu yiri inta labadeena aan nooleen oo aan caadiga ahayn oo yacni aan isla hadli karnay waxaan iska ballan qaadnay in labadeena midkeen haddii uu geeriyoodo kan kale uusan hilbihiisa cunin. Wixii inta isiga dambeeyey xaaladahaas ayuu isaga jiray, waxaun mar walba waqtigana uu ka tirsan jiray wareega dayaxa isagoo doonta dhexdeeda intuu seexdo waqtigiisa ugu badanna markaasi uu kor u fiirin jiray cirka. Wuxuu sheegay inuu arki jiray maraakiib maraayo meel ka fog, hase ahaatee uunan haysanin haba yaraatee wax access ah oo uu maraakiibtaas ugu baaqi karo. Haddii ay xitaa noqoto meel dhow inay joogaan, xitaa codkiisa uuna gaarsiin karin ama kor u dhawaaqi karin sababtoo ah tabardarida ama energy la'aanta ka muuqato ama uu ku sugan yahay darteeda. Ilaa iyo ugu dambeen subax isagoo indhaha soo kala furay uu arko shimbiro badan oo dushiisa maraayo ayagoo weliba cutub cutub ah. Markaas ayuu markii hore wuxuu is yiri waa shimbirihii ku dul mari jiray, balse waxa uu arkay in shimbirihii maanta oo dhan ay soo laabanayaan. Kadib ayuu farxay uu soo fariistay, waxa uuna arkay meel furan ama jasiirad ah. Waxa uu isku soo dhex riday baddii intii yar oo ka dhinnayd dhanka iyo bacaadka. Dhowr gacmo tuuris kadib ninkan wuu daalnaa, xitaa man oo uu dabaalan karine hirkii ayaa markaa jirkiisa bannaanka ku soo riday. Markaas ayayna noqotay 2 bilood kadib markiisa ugu horeysay oo ninkan dhul caadi ah ee cagihiisa taabtaan. Markaa dhanka iyo xeebta marka uu ku soo socdeena waxa uu nasiib wanaag helay lamaanihii sheekada aan ka bilaawnay ee isaga sababta u noqday inay dadka soo gaarsiiyaan. Ninkan inkastoo tiisi ay wax ka dhinnayd oo waqtiga geeridiisa aanan weli la gaarin, oo dee wixii u qornaa uu soo maraayay, haddana waxaa la sheegay haddii uu aadi lahaa ama ay doonti la aadi lahayd dhanka ay la aadi maahane dhanka kale in meesha ugu soo dhow ee ahaan lahayd waddanka Filibiin oo markaasi u jirtay in ka badan 3,000 mile. Marka ugu dambeyn Jose Salvador Alfarenga sheekadiisa waxaa buug ka qoray nin joornaalista ah, buuggaas oo markaasi lagu magacaabo 488 maalin. Sheekadiisana waxay noqotay mid ka mid ah sheekooyinka ugu la yaabka badan adduunka. Dhamaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Inshaallah inta muuqaalkan kun doono waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.